Samiro maalmaan ani sayur bu dolale waa kula ah ina ku baafiya rabo oo meel walba ka baafiyo dadka waxay dhahayaan Samira aw yuru way aadi maxaa ku dhac ma kula soo hadlo sumi horta ana maxaa ay u nacday sheego Allah marka saas la hadalnaa maxaa aan baad ku dhici karaa ogtahay ana hadda wax ana hadda waxaan rabaa ina arooskeena diyaariyo oo arooskeena dhiga maxaa sameeyaa December ma ana hadda ina arooskeena diyaar yar raba laakiin hal liba jiraniye hadda maxaa arooska adigu waa arooska uu dr arooska sidii ana ma aroosin dadkaas beenay iga sheegoyaan walaalayaal ma aroosin yaa lay suuq xirin yaa dadka lay u dirin aniga ma aroosin raabi cagaaba ana ma aroosin ma faan Okay, bisem ha ani adi she's came home like December was the day. Ana ila December ma suwi jooga ka dhici raa ma faan bistiya. Ila jooga ka dhacma isugaan. Em hadar ma haa nabad ku ogaay ma. Nabad ma haa wani jacaylka ugu babaxaan. Eh ay raadi kala. Nena hadda baahan adeel laakiin war biriya raashi cunay mayela Maxadan Nena hadda baayaha isadaal biriya raashi cunay makayela Ee bayn xaalad soo baso joogtay maxaa aad ha ku shiid December insha Allah roskeena dadan Hal libno waajirano Ee baa way dib ka dalay Aanay ne haweenki adaa hurdo ma soo kar waa lay qaada Ana wala kugu gam kika sote gane waxa shimeen bilaab. Adda kaal e khawat ina e khad darawan. Yal qada. Ana le khada. Wax sa dira sa bo mili kafte bay surta way sheegara do fiyo ka sote gane. Kafta maxaa e walaale ade wa xalay naaya Europe jo baariyal wa dushe kugu qaaday madaxay kugu qaaday madaxa lagu dhaqa luga lagu masaajeen Ana waxa arwa anoo hurda xataa in afka caana lay u shubaa Ana ilma xafaayn ma ka bedelay ana anoo hurda in caana lay siyaar rawaaniyo Ana hooyade waa i qaada jirta ma ogtoo Ooyade waa i soo qaada jirta ada ina i qaada rawaaniyo Niye aniga war uu soo celin oo xaar raba marka soo kaco in la masaajeeyo tema saliid leem ana la masaajeena ana ma aad ku masaajeena ah magaalka ii wade waxaan masaajeela ma ku masaajeena xaarina shaqaal ina ku noqdo ma ay aroos soo saamisay ina u soo qabay ila yeel ana waxa ka cabsana daba qadheer inta aday ay gaalada inay iga shakiyaan oo la soo celi maya horta masaajada tiir dib maal masaajada jiro ku qalmina laakiin maxaa sabab qaado maxaa keenay masaajiyi maxaa maani shaqaal ma ku ay maxaa shaqaal ma aanay ani waxa rawa in aan raali ii noqoto ee may raali waa lagu ani hadii aad barti ka raali inaan noqdo sir laakiin saaxay waxa jiro saxaab iyo aadani hadda aday warkii ayeelin aday ku taalanay nuu kalo Beer maxaa ku xiran jiro saax kala ma aroos kar sheega maruna aroos ka aroos is maruna ay aroos aroos ay malaan aroos keen waa soo fikira ana jiro saax be filim kala u imaadeen ha filim ka mudan ka soo fikira noo kala ana marka asxaabe waa arkeysan qofti barankii ku sameeyay call u aha mobile kaas waaye een screen record inaana duubne oo geeska la soo saara waa saaxibkiin acto shire kaamir ma gaduudo durduran naga la socoteen muuqaalkan hadii ku soo gaaro u shir garee saaxibadaada waxa idii leenahay aad di aan nabad gelin